السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مرويني مدني الدمانتين بميل والبوات كجوكتان عالم كهالكن وإي إس تي في وحد كسو دواتان وراركا حتى نقصو قاري الدقان كي ولي بقيبها كلا دالك قده يساوان دي لسو عسينا يعني وها محمد حسن وضبضا وراركا حتى نقود دهرون وحا كاميدا وحا قيد الديار داها يقرادو يلال اي مقالة جكتيك كسو دي وفتي كسو عدي سومالي لان قلها ساري عرمها سلام كدولة ديان كسومالي دي توبيا يا كلام كسابسان كقيب غادة شادة هرماركي وليبا كهرتاك فكرة دا عديدي غاها اوقابتاي معالمين تو دوكسي دا قران كي مقالة دا جكتيغا لانكا دالكنا وراركا وحا اوو دورون وزيركا وزارة دا واح براشادة دالكا ايا شاقي ان كنتون بقول كيبا لقارسين دونا اوو دو فلانا دا واح براشادة ساري هاوينكا شانتا سانا افو دي نغو سوحيسا انتا واقار كميدا قضبادا حتى وراركا اوو دورون اخياري قضبادا نيو كوبا كالي فانفاهين تو دورنا ميستران وديار جروبا marka la waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faafasan waxa gaagida diyaaradaha ay graduulwaal ee magaalada jigjiga ka soo dagay wafti ka socday Soomaaliland sida warbixintani uu ku sheegay wariye Mustafa Yusuf waftigani soo gaaray deegaanka ka socday Soomaaliland oo isugu jiray wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland mudane Cali Maxamed wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland mudane Maxamed Bihi Yunis iyo mas'uuliyiin kale iyadoo sidoo kale waftigani socdaalkoodani uu ku weerinayay wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya mudane Birhaane Gabre Kristos waxaana waftigani markii ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee Graduulwaal ee magaalada Jigjiga halkaas si diiran ugu soo dhaweeyay mas'uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda dowladeenka Soomaalida Itoobiya oo kamid yahay madaxa xarunta dhexe ee xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya lehna awood madaxweyne ku xigeen mudane Cabdi Aziz Maxamed Cabdi wasiirka xafiiska xeer ilaalinta guud iyo cadaaladda ee dowladeenka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdi Jamaal Axmed Qolambi iyo mas'uuliyiin kale waxaana la filayaa in magaaladani Jigjiga oo ka dhici doono shir laga wada hadli doono dhinacyada amniga ganacsiga iyo arrimaha xuduudaha waxaana waftigan markii ay qadar nasasho ku qaateen garoonka diyaaradda ee Graduulwaal kadib loo soo galbiyay dhinaca gudaha magaalada Jigjiga xaflad casho sharaf ah oo soo agaasimay ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya ayaa waxay ka qabsantay xafladda xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga warbixinta arrintan ku saabsan faahfaahinteeda waxay noo eegay wariye Faarax Cabdi xafladdan casho sharaf ta oo soo agaasimay ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya ayaa ujeedadiisu ahayd sidii ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya iyo qurba joogta deegaanku ay isaga xog wareysan lahaayeen hawlaha shaqo ee ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya uu waday walba sidii loo sii xoojin lahaa ka qayb qaadashada taageerada ururka ee qurba joogta deegaanka dacallada dunida ku dhaqan waana xafladdan casho sharaf ta kasoo qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen maraya ku-xigeenka ahna kusimaha maraayaha ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya mudane Cabdiqadir Ilyaas Gaarof qaybaha kala duwan ee qurba joogta ku dhaqan dacallada dunida ee ku sugan xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ugu horreyna waxaa kulankan casho sharaf ta afray maraya ku-xigeenka ahna kusimaha maraayaha ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya mudane Cabdiqadir Ilyaas Gaarof isagoo ka warramay ahmiyadda ay u leedahay ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya in ay kaashadaan qurba joogta ku dhaqan dacallada dunida iyo weliba in la sii xoojiyo isku xidhnaanshiyaha ururka iyo jaaliyadaha kala duwan ee deegaanka ku dhaqan dacallada dunida waxaana uu ka warramay sida ay jaaliyaduhu uga qayb qaadan karaan horumarinta bulshada deegaankooga iyagoo marsiin ayaa ka qayb galkooga ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah meel walba ha jooge waa xoog ururka Soomaaliya Itoobiya weeyaan meel walba ku jooga haddu Jabuuti joogo haddu Ameerika joogo haddu Kanada joogo waa inuu ka muuqataa maxay sistemkii Soomaaliya Itoobiya oo nimada weyna ka muuqataa loo baahan yahay xafiiska iyo xubnaha SDA Yurub iyo Ameerika iyo qurba joogtaba saan gacmaha isku qabsan lahayn oon u adkeen lahayn wada shaqeynteena sidii aan u gaari lahayn hadafka aan leenahay ee urur ku leeyahay qurba joogta kasoo qayb gashay kulankani casho sharaf ta ayaa soo dhaweeyay waxqabadka ururku ka sameeyay guud ahaanba deegaanka gaar ahaanna ka qayb qaadashada ka jawaabida baahida bulshada deegaanka iyagoo ballan qaaday inay garab taagan yihiin hawlaha shaqo sheegayna inay sii wadayaan taageerada ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya civil society-ga adduunka waxaa wax ka dhisa oo ka qayb gala horumarka dalka waxyaabaha la yiraahdo mujtamaac madani ama civil society-ga oo inta badan aan marka dawladdu masalaynin ee ah xoogii shacabka oo la isticmaalahay oo laga faa'iideysanayo iyo aqligi qurba joogta hadana wax alla wixii ururku nooga baahdo oo ama gacana ama aqli ama xooga
أما مورال حتى أو قرب تجنا صولدارتيه إن أنا لقرب تجنا أوركا روانتي وقت جاي شرتو يو حقبت كأي سامي سوى وحلا جو فرحه نكستو ودل كانوا بشيء ودني أنا وحواجب قا دل كيسه هو ين وحقبت كيسي هرمريتس وكقاب قاتو مركا هاي دني توتلي ووح من تقانا إنسان أنتو ملك استو وتشو وحواجبات كانوا كقاب قيسو وأنا كفر حسنا إن حفلة ده كسو قاب قل أسي يو كي هان أسي شيء من هان مرول بينان سبود كريو قيب كستو كم إذا تالي ده أما وح كستو مركا أيضا عن تلاه هاي دل كام صدتك هرمر بوي هاي ووح وحواجبات قا وأنا كود ده على أنت بدن حرتشينا إن متقانا عن laga wada qayb qaataan rajaynaya marka meelaha kale ay ka dhisnayna in laga dhiso inagu daydaan baan ayagana ku boorinaya wadmaasintii salaam aleekum raxmatullahi barakaas waxa weeyaan sidii wax loogu wada qaban lahaa ama isku tashi gacmaha loo qabsan lahaa ururkan support suu helaha madam ururkani ujeedada loo aasaasay ay tahay in lagu caawiyo dawladda deegaankeena Soomaalida Itoobiya in hormar baa hada loo soo jeestay marka hormarka seen uga qayb qaadan lahayn awl baynu ka qayb qaadanayna qurbo joog hadaan haa iyo qaran joogba marka hadana sidii loo sii xoojin lahaa ee loo sii balaarin lahaa maadaama anagu qurbo joognahay adduunka daafiyadana laga kala yimid een umba ugu weyn caawo jeedada weynan isku nimid marka insha Allah awl waan u taagnayn hawsha ururka hadana waxaan rajaynayaa inaannu halkan ka sii wadi doono aad iyo aad baad mahadsantiin salaam aleekum raxmatullahi barakaatuh urur hormarinta Soomaalida Itoobiya ayaa sanadihii la soo dhaafay dadaal ballaaran ugu jiray sidoo uu qayb uga qaadan lahaa ka jawaabida baahida bulshada deegaanka gaar ahaan adeegyada aasaasiga sida waxbarashada caafimaadka biyaha iyo waliba beeraha waxaana ururku uu yahay mid ku tiirsan bulshadiisa dal iyo dibadba joogta golaha sare ee arrimaha islaamka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan ku saabsan ka qayb qaadashada hormarka waliba ka hortaga fikradaha cididiga waxa uu qabtay macallimiinta wax ka barta dugsiyada quraanka ee magaalada Jigjiga warbixin aan tan ku saabsan faahfaahinteeda inuu talaabo golaha sare ee arrimaha islaamka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka duulaya qorshayaasha kala duwan ee u dejisay sanadkan ayaa ku hawlan kamir dhalinta qorshahaasi iyadoo taa laga duulay ayaa golaha sare ee arrimaha islaamka deegaanka waxa uu kulan u qabtay macallimiinta wax ka barta dugsiyada quraanka ee magaalada Jigjiga maamulayaasha iyo xubnaha kale kulankan ayaa ujeedadiisu waxay ahayd ilaalinta manhajka ka hortagga fikrada xunxun ee cididiga isla markaana ku saleysan xaqjirnimada iyadoo sidoo kalena kulankan ahamiyadiisu ay ka mid ahayd ka qayb qaadashada horumarka nabadgelyada ee maamulka suuban ee waqti xaadirkan ka hana qaaday deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu horeyntii kulankan ayaa waxa ka hadlay gudoomiyaha golaha sare ee arrimaha islaamka deegaanka Soomaalida Itoobiya Sheikh Cabdiraxmaan Xasan Xuseen oo ugu horeyntii u mahadceliyay dhamaan xubnaha ka soo qaybgalay kulankan kadibna ka warbixiyay ujeedada kulankan halka ajendaan ka wada hadlayna marka koobaad waxa weeyaan waxaan nahay barayaashii diinta islaamka fikir abuurayaalkii baynu nahay dadkii ummadu ka soo biqilaysay baynu nahay gaar ahaan idinka intiinan meesha fadhida waxa qaali ah insha Allahu ta'ala marka waxaan wax iska weydiinaynaa waa maxay waxaan wax iska weydiinaynaa waxa weeye waxbarashada aynu bixinaynaayo inay noqoto waxbarasho diinta islaamka ah asalka ahayd inay noqoto oo ka madax bannaan siyaasadaha gurracan oo ka madax bannaan xaq jirnimada gudoomiyaha golaha sare ee arrimaha islaamka gobolka faafan mudane xikam sheekh maxamuud ayaa warbixin dheeraad ah naga sii kulankan meeshan waxaan ku haynaa waxa weeyaan waa shir weyn aan u qabanay madarista ee magaalada Jigjiga macallimiinta aan u qabanay taasoo ay ajendayaal qodobo fara badan aan kaga hadlayno koow ajendaha uu kamid yahay isku xidhka sidii loo adkeyn lahaa madarista iyo xafiiskan arrimaha islaamka heerarkiisa kala duwan sidii ay u xidhiirsanaan lahaayeen fikrada khaldan ee xaqjirka iyo mabda'a foosha xun la sidii looga dhowri lahaa loo kantarood loogu sameyn lahaa madarista wixii lagu waxa ciyaalka lagu barayo muhiimadda ugu weyn taa weeyaan kulankan ayaa intuu socday waxaa lagu lafaguray qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen ilaalinta manhajka ka hortagga fikrada xunxun ee xaqjirnimada ku saleysan ka qayb qaadashada horumarka haatanka hana qaadi deegaanka Soomaalida Itoobiya qaar ka mid ah xubnaha ka soo qayb galay kulankan oo aynu wareysi la yeelanay ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin kulankan xayaalaha ma taqaanaa in culimadu ay noo ifinayso ama nalogu sheegay inay waxa ka mid ah maadaama macallimiintii nahay magaalada Jigjiga ummadana aan mas'uul ka nahay oo maanta ninkii konton arday hayaay oo 150 shakhsi uu mas'uul ka noqonayo in aan horta is ogaano waxa macallinka uu dhigayo waxa uu ardayga u sheegayo inay golaha arrimaha islaamka mas'uuliyiinta nadi ma taqaanaa inay ma taqaanaa ogaadaan in waxaan iska warsanaynaa in aan ma taqaanaa la dagaalana fikrada xunxun iyo mabaadi'da xunxusan oo la dagaali lahayn ayaan ma taqaanaa uu shirkan ku saabsanaa waxaa kale ku saabsanaa nabadgelyada sidii ma taqaanaa aan uga qayb qaadan lahayn maadaama macallimiintii nahay
دمان حمني كسوق قبل كلن كان يا وحي بلن قادن إن يكور تغيان فكرة ذا حنا عديد قال إسلام كان كقب قادن يان هر مر كان بتجلد يمام الكسوب نهات كان قادي دجان كسومالي ذي توبيا كلن كان أوسود دياري قل هسر يا رما إسلام كدجان كسومالي ذي توبيا وأي صو حاضرين صدح بقول حمنات وأهم معلمين توح كبر الدكسيد كلن كان مجال ذي تكتجا يا وحي لفليا أنتو صعود إن يكسوب بحان قانا دردر قلنا قرشا شود جسنا قل هسر يا رما إسلام كدجان كسومالي ذي توبيا tababar ku saabsan ilaalinta deegaanka oo soo diyaariyay xafiiska xoolaha beeraha iyo horumarinta reer miyiga degmada Qabridaar ayaa waxa uu ka qabsomay tababarka degmadaasi Qabridaar warbixintan waxa magaalada Qabridaar ka soo diray wariye Cabdi Kaafi Ahmed tababarkan oo soo diyaariyay xafiiska xoolaha beeraha iyo horumarinta reer miyiga degmada Qabridaar ayaa waxa uu jeedada tababarkan yahay sidee xubnahaani faham buuxa ugu yeelan lahaayeen kor u qaadista fayadhowrka aadamaha iyo ilaalinta deegaanka وحنا تبركنا اللي قفل لنا هي مشروع كبستا يواد كيسيغا بارها بلشادة رير قوراغا ادي ارس البيو كهول غلا دقم دا قبر الدهر رقارهان تولو ينك مراعاتو الحار كريم بالعلا غلا ديدي يلا سننكير وكم بدا تولو ينك هوسما دا دقم دا قبر الدهر ويككل السعودين نحمناهاني مشروع كبستا يواد كيسيغا بارها بلشادة رير قوراغا ادي ارس البي ايا وحا وكهول غلا سغال دقم وكم بدا دقم ينك وككوبان يهي دولة ديغان كصومالي دا ايتوبيا وحانا ومشروعاني انت بدن حوغا سارا كورو قادستا ايا سوغستا نولا شاردقان دقالي بلشادة رير قوراغا degmada qabri dahar oo kamida degmooyinka uu ka hawlgalo mashruucani ayaa waxa tababaray u qabteen 22 xubnood oo ka kala socday tuulooyinka oo sida gaarka ugu hawlgalo mashruucani furitaanka tababarkan oo ka dhacay hoolka shirarka ee xarunta maamulka gobolka qoraxay ayaa waxa ugu horeyn tababarkan ka hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka qoraxay mudane yuusuf aadan yuusuf oo kala soo qayb galay tababarkan oo si qoto dheer uga hadlay miyada uu tababarkan xambaarsan yahay kuna buuriyay xubnahana in aqoonta ay ka bartaan tababarkan uga faa'iideeyaan bulshadii ay ka yimaadeen tababarkani waxaad ku baran doontaan qaybo kala duwan oo dhamaantood ku saabsan dhinacyada nadaafada iyo maaragtay sanitation koodan ee barnaamijkaas oo loogu talagalay shacabku ama qabalaha ku nool ama hooyadu ama ilmuhu ay u isticmaali karaan حقا نظافة ده تهي بيها إيه هدي أي تهي إيكولوجيا هم ببعني حقا بأدا أما ماشا لدقين نظافة ده كو سابس سيدو كلانا مضاحة حفيز كب حولها بيرا أيه ورمرنت الرميه دقمد قبر الدهر رمضان عبد الكريم عمر داهر وكال لي مضاشا سيا فافاهن ديرا ده كبحيي قيد سعودكا ومشروعاني وغاها ولقالي دونو دقمد قبر الدهر ينوعي ذا أذيقيا ذا وبحين دونو وحاونا كل دردار ما يحبناهنا إنا يفهم بوحا وياشانا عشرة ذا أي كوقاذان أيانا تابركا سياي ودقان قليانا قوبيه أي كيما دين تابركا محاكونا وجديد سياي تهي nadaafada sidii aan maxan kula daa aan oo qaadan lahayn faan dheerada oo qaadan lahayn nadaafadu markaan leenahay waxa weeyaan waa shay kirite oo bilaadanka maxan kula daa oo aha laf dhabarta waa weey hadeena nadaafada jirina oo lama jirta garanta marka nadaafada markaan leenahay waxa weey qaab dhismeedka maxan kula daa qabalyada ilaa maxan kula daa ilmaha yar iyo maxan kula daa islaanta uu weynay hooyadii ama ilmaha dhashay inay qaataan een habkii caafimaadka maxaan ku raadaa loo wada dhaqan gelin lahaa ama loo mahta loola dagaalami lahaa waxyaabaha caafimaad darada keena tababarkan oo socon doona muddo 5 cisha ayaa markii ay xubnahaani dhameystaan tababarkan waxay ku laaban doonaan goobii ay ka yimaadeen Cabdi Kaafi Axmed oo telefishinka caalamiga ah ee ESTV degmada Qabridaar waxa degmada Daraa Toole xaflad qalin jibin ah loogu sameeyay 4 qoys oo muddo baranay barnaamijka 16 ka package fidinta caafimaadka warbixin arantan ku saabsan faafaynteeda وحضرها طولك كسو دري ورية محمد حسن طيب أكيد سعودك هور مركا حوليك أي هبيني يمالين بك سعودك وذهان تلك كارهان ديغان كصومالي دي توبيا أي وحو حاتنو جهستين ودن كوكولا جان قادو سياسة دهور مرند وكدون يأينو كغامن نقضة دلالك عالم كي ودقالو هذو الحرحات كي حي حتى بس الله له هور مر وارا حب كاديك بحنت شقدونا ونقطة مثو فن او تيسن أي وحو حفيسك عفمات كي دقمد ترو توليك وبالك الدولو سواغا سمي حفلة اي كوكل انجبيني يانا فرتن قيسو وين مدى برني برمامشك افيدن تعافمات كي اللي هي طبنك حرمود حفلة مناسبة دن قلن
warbaahinta ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha degmada Darootoole madana Cabdullaahi Cabdi Xasan madaxa arrimaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya isla degmada Darootoole madana Cabdi Keenan Mursal iyo waliba agustismaha madaxa xafiiska caafimaadka ee degmada Darootoole Marwo Fartoon Muuse Cabdiile hadaba xafladii ay ku qalin jabinayeen 40 qoys ayaa waxa ugu horeeyay furay gudoomiyaha degmada Darootoole madana Cabdullaahi Cabdi Xasan waxaana mas'uulku kula dardaarmay xubnihii qalin jabinayay inay ficil u bedelaan casharradii la baray ugana faa'iideeyaan bulshada ay la nool yihiin gaar ahaan kuwa aan iyagu baran wali barnaamijka 16 xirmood ee fidinta caafimaadka waxaana hadaladiisii ka mid ahaa waxa loo baahan yahay waxa barteen fidinta caafimaadka weeyaan iyo nadaafada weeyaan 16 bagajgunay waa fidinta caafimaadka ka mid tahay wixii aad bartay inaad si fiican ugu dhaqantaan oo macnaha u dilgelisaan oo macnaha xaafadii si fiican iyo qoyski aad si fiican wada dhicisaan baa loo baahan yahay inaad si fiican ugu dhaqantaan baa loo baahan yahay hadaba dhinaca kale waxaa sidoo kale ka hadlay xafladii munaasabadan agustismaha madaxa xafiiska caafimaadka ee degmada Darootoole Marwo Fartoon Muuse Cabdiile waxayna warbixin kooban naga siisay ahmiyadda barnaamijkan 16 xirmood ee fidinta caafimaad ku leedahay bulshada 16 xirmood ee fidinta caafimaadka marka labaad waxay baranayeen 16 package markii la leeyahay afar qodob oo weyn qaybta ugu horeysa waxa weeyaan xakamaynta cudurrada faafa weeyaan caafimaadka shakhsiga weeyaan waxaan ku dhahay lambarka saddexaadna waxa weeyaan nadaafada ruuxa ama shakhsiga weeyaan iyo caafimaadka qoyska wacdigelin baa ugu dambeysa haddana waxaynu ka garanaynaa maanta ayna haddii la weydiiyay ayna garanayn dee ma jirto marka waxaan idin kula dardaarmayaa xubnihiinan in aada sida aada u barateen saddex xabilood muddadii ahayd aada baranayseen aad ku dhaqantaan hirgelisaana idinku xaafadiina ka bilaabaya dariskiina ku xujinaya dhankoodana waxaa si diirran oo dareen farxadeed la u soo dhaweeyay xafladii munaasabadan qalinjabinta qaar ka mid ah qoysaskii dhammaystiray barnaamijka xirmooyinka caafimaad waxayna sheegeen inay ka midha dhalin doonaan tubti toosneed iyo tilmaamihii qeexnaa oo ay kaga faa'iideysan doonaan casharradii la baray ugu dambeyntii xafladii munaasabadan qalinjabinta oo loo qabtay 40 qoys oo dhammaystiray barnaamijka xirmooyinka caafimaadka ayaa waxaa gabagabadii xafladda xubin walba lagu jeesiyay shahaado xaqiijinaysa in xubinkani yahay mid soo abjaray barnaamijka 16 xirmood ee fidinta caafimaadka Maxamed Xasan Dayib telefishinka caalamiga ah ee ESTV degmada Darootoole ee gobolka Doolo haatan qodobka ugu dambeeya wararka ee dhanka dalka wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka ayaa sheegay in 100% la gaarsiin doona awoodda fulineed ee waxbarashada sare ee haweenka 5 sano ee fudud ee nagu soo haysa warbixinta arintan ku saabsan faahfaahinteeda waxa ino soo koobay wariye farax badan Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka Itoobiya Mudane Shafar Rooshuguda ayaa sheegay in ay soo kordhayso sanooyinkii la soo dhaafay tirada macallimiinta haweenka wax ka dhiga jaamacadaha sare ee dalka iyo ardayda haweenka ee jaamacadaha gudbaysa isla markaana 5 sano ee soo socota si hore si ka wanaagsan kor loogu qaadayo ka qaybgalka haweenka ee awoodda fulinada waxbarashada lana gaarsiinayo 100% soo kalena haweenka kale ee jaamacadaha laga dhigi doono 45% halka 25% laga dhigi doono kuwa digriiga labaad u gudbaya በሁሉም የመንግስት ተቋማት ውስጥ እና አመራር መድረክ ውስጥ የሴት ተሳትፎ እስከ ተቻለ ድረስ 50-50 ማድረስ እስካሁን ድረስ ግን ደረጃውን እየጠበቀ በሂደት እየተሟላ እንዲሄድ የማድረግ ስራ ለምን ተከሰተን እየሰራ ነው እንተ ውጉ ሱርተ ገልሰን እን ሀያዳ ሀደውሊጋ እየ ፈጋሪያሽ ማሙልክ ለገድገ ሀወንካ በቆልኪበ ኮንተን ታሶ ኢላ የከብሁሰመይሶ dawladdu ay ahmed gaar siisay mudane shafar oo shugada wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka Itoobiya ayaa mar uu ka hadlayay kokaska haweenka ee golaha wakiilada shacabka ayaa sheegay in kasoo guulo lagu faana laga soo hoyay fardaaminta dhibaatooyinka haysta haweenka in haddana loo baahan yahay in iskaashiga ururkan iyo ururada kokasida deegaamada dalka inay sii xoojiyaan ilaalinta xuquuqaha haweenka wasiirka wasaaradda haweenka carruurta iyo dhalinyarada ee dalka Itoobiya Marwazanna Butaadhaso iyaduna ka hadashay madashii ayaa sheegtay in loo baahan yahay kasoo kor u qaadista awoodda fulinada ee haweenka ee tirada galeysa jaamacadaha iyo barayaasha loo baahan yahay in la sii xoojiyo ka faa'iideysiga haweenka dhaqaalaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyadoo wasiiradu sheegtay in xoog la sii saari doono ka faa'iideysiga haweenka ee dhaqaalaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada waxa kale oo warkuntaasi ku daraya inta barra ay si wada jir ah u bixiyeen wasaaradda haweenka dhalinyarada iyo carruurta iyo ururka kokaska haweenka ee golaha wakiilada shacabku in ay ka qayb galeen in ka badan 16,000 oo ah ardayda haweenka ee wax ka barta dalka iyo 2,500 oo ah macallimiinta haweenka ee wax ka dhiga jaamacadaha dalka waad ku mahadsantiina khaari daawashada warka ESTV inta ka horeysa waaniga asxaabtiga la qayb qaato dhammaantiinba isku duubnay idin leh sidaa iyo nabadgelyo